sidoo kale ilmaha hadda tarbiyad diineed aad la tarbiyeen waxay qatar ugu jiraan inay ka mid noqdaan dadka munxarifiinta ah magaca muslimiintana sheegta waxaa laga yaabaa ilmahaada in laga dhaadhiciyo in qof makhluuq uu awoodo inuu wax walba ogaado inuu noqdo caalimul ghaybi washahaada in qof makhluuquhu ow malakul mowtka wixii naf uu aruuriyey oo inta ka daba tago ka soo qaadan karo in qof makhluuquhu awoodahaas leeyahay in qof makhluuquhu uu jannada isagu iska leeyahay oo naarta isagu iska leeyahay qofkuu doonana uu jannay karo qofkuu doonana uu naari karo in qof makhluuqa saas ilmahaadu ay ka aaminaan inta badan waxay ka dhalanaya ilmahaadu marka hore aada tarbiyad diineed aada tarbiyeen oo tarbiyadooda ka taxadirin subaxeed ka shaqo tagi jirtay habeenkiina u soo yaadi jirtay wax badanna kama aada warqabi jirin markaasaa qolooyinka noocaasu inta helaanay gacanta ku dhigaayaan markaasaa waxaa laga yaabaa mararka qaar in ilmahaada loo adeegsado siyaan xayawaanka xataa loo adeegsado waxaa la sheegaa nin la dhihi jiray xuseyn ibn mansuur alxallaaj oo baqdaad joogi jiray oo xilligiisuna uu horreeyey oo xilliga u dhashay ahayd sanadu markii sanada hijriyadaha 200 iyo xoogaa ahayd ayuu dhashay dadkii hore uu ka mid ahaa wuu suufiyoobay suufinimadii waa ila taraaraxday ilaa uu kufriga gaalnimo gaaray oo uu noqday nin gaalooba uu noqday laakiin dadka muslimiinta haddana isku dhex qarinaya nin aada u caqli badanna wuu ahaa munxarifna wuu ahaa dadku marka wuxuu u isticmaali jiray si uu u addoonsado u isticmaali jiray nin karmeed wuxuu ahaa sixirka iyo hindiya inta ka soo bartay wax isku aadintana yaqaanay dadkana marka hore dhexdooda suuq ka yeeshay si uu dadka u siro oo marka hore wuxuu ahaa nin dadka nin caabido iskugu ekeysiyey waxyaabaha foolxumooyinka hoo la sheego oo ninkaas uu sameyn jiray waxaa ka mid ahaa inuu ilaahnimo sheegan jiray waagii dambe dad badan oo taageerayaalan uu baqdaad ku lahaa nabinimo xataa wuu sheegtay dad badan oo taageerayaalana wuu lahaa oo waxaas ku taageersan waxaa kaloo foolxumooyinka uu sameyn jiray ka mid ah oo xataa caqliga bini aadamka uu inkirayo oo haddaad ilmahaa si fiican aada u tarbiyeen laga yaabo inay noocaasoo kale ay iyaguna khatar ugu jiraan oo noocaasoo kale loo adeegsado inuu mararka qaar uu siiyo waxyaabaha baktiga hoosega ka socda inuu ardadiisa siiyo ardaduna ay waxaas ay nacfi ka raadiyaan oo ay waxaas ardaduna cunaan waxyaabahu yeeli jiray waxaa ka mid ahaa la yidhi haddii caloshu xanuunto ee uu shubmi tago inuu weel iyo wax lamid inta soo qaado soo u tijaabiyo dadkan caqligooda heerkuu gaaray inuu weelka baktiga ku shubo kadibna uu ardada u qaybiyo ardaduna aaday u jeclaayeena la yidhi waxyaabaha noocaas oo kalaa markaasaa markuu waxaas u qaybiyo waxyaa la yaab kale waxaa ka mid ah waxa noocaas oo wasaqdaah oo nijaastaah oo isaga ka yimid markuu u qaybiyo waa cabayaana la yidhi markay cabaan uu su-aal weydiinaa markaasuu leeyahy say u dhadhamayeen waxaad cabteen markaasay leeyihiin xaluwa waa ka macaanaayeen waxaa cabnay markaasay malmalabsaayaan waxay malabsaayaan waa bantii suufigaan wa ay malabsaayaan waa bini aadam de waxaasaas loo galahaya in bini aadam caqligiisaas loogu ciyaaro maxaa kalifaas leedihiin tarbiyada marka hore ka lunta tarbiya diiniyadaan la tarbiye markaasaa geed mujrim ah oo shaydaan ah oo alla ka furtay oo rasuul ka furtay ayaa bantiisii cunsiiyey.